بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا سوكر داي أفر اللواتن كيساعة وقدم بي أفرتن يتضوب كيس أو أه حالدوت أو أه كوفيد 19 بوسيتيف أفرتن يتضوب داس قف أفرتن يلابا كميد أوار رق شن وادومر ميلها إيكال جوغان بنتلان وحا لغه لي سقال يتوبان بنادر وحا لغه لي سدح يتوبان سومالي لان وحا لغه لي سيديت koonfur galbeedna waxaa laga helay 7 daada dadka laga helay ay u dhaxeyso hadaan dul maro 20 sano wixii ka yar waa eber qolkiiba 20 ilaa 39 waa 43 40 ilaa 59 waa 43 60 sano inta ka weyn waa qolkiiba waa 14 sano tirada guud ee dadka laga helay wadanka waxay gaareysaa 1502 waxa u geeriyootay 2 qof Ilaahay oo naxariistay qof Banaadir jooga iyo qof Soomaaliland jooga tirada guud ee dhimashada waxay isugu tageysaa 19 xaaladood Ilaahay jannada ha ka waraabiyo waxa ka bogsaday 15 qofood tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tageysaa 178 walaalayaal aan ku dadaalno inaan xakameyno cudurka inaan iska ilaalino wax allaala khatarta ka dhalan karta cudurkan waa halis haddii la xakameeyo si waa lagu guuleysanayaa in ma aragtay meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo in afka la xirto marka la baxayo gacmaha in la isaga dhaqo saabuun iyo waxyaalaha loogu talagalay nadiif iska ah lagu dhaqdo in meelaha ciriiriga laga joogo in qofka hadii uu calaamadihii arko inuu wacdo nambaradii loogu talagalay oo la siin doono talooyin iyo waana wax walba ku aadan in ma aragtay dadka waaweyn oo cudurrada raaga qaba si xanaano gaar la siiyo qofka hadii uu fahmo qofka la jooga inuu leeyahay calaamadihii wax u dhow cudurka in ma aragtay laga feejignaado qofka gooni loo haayo loo waca nambaradii lala taliyo uu raadsado meesha ugu horeysa caafimaad dawladdu waxay ku dadaalaysaa inay sii badiso awooddeeda baaritaan la gaarsiiyo wadanka dhan si xawli ah loo keeno mashiinadii loogu talagalay oo dadaalkaasaa jira laakiin bulshadana waajib ka saaran waxa waa inay u nugnaato ay maqasho talooyinka caafimaad la siinayo si ma aragta cudurka aan uga guuleysan haddii alla idmo waxaan isula dardaarmayna aan dadaalno ilaahay hana garab galo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدوارك تن عذرك واسع ذا باورك أمبريك قال هيني هذا ما العصب سي جار هيا نمبر هذه واسيب بدن يا ما لين بالنت كده بس نمبر عصب أيان سي قرينا لأن يردونه ولي واسيد هذي لإنك سو عندنا السنة هاي مانتي وفرح السنة هاي وحنا كفرح السنة هاي إن مانتي وعيقني تحيو قاله ساعته أي لأن يردو آدي oo qayb qaadanaya oo meel walba ay taagan yihiin oo shaqada wax uga fulinayaan arrikaasi marka maxay noo sahlaysaa arrikaasi waxay noo sahlaysaa inaan saadaalino in suurtagal ay tahay cudurku inuu naga yaraado ayay arrikaasi noo sahlaysaa hadda marka waajibka noocaas oo kale waxay noqonaysaa inaanu aanu fulino oo si u fulinayna waxaan u fulinaynaa nafteennana waa badbaadinaynaa oo calaamadii maskigeena la ka rabay waan ku tilmaanay inay tahay badbaadadeenna iyo quruxdeena inay tahay aan ku tilmaanay waxaan kaloo sameynaynaa inaanu kala durugno adiga xataa haddaa shaqaysanaysid ninka kale waxaa tilaa saaxiibow adiguna dhalinyaraataana dhalinyaraan ahaye aan labadeennu isbadbaadinno waxaa kaloo laydinka rabaa maxay tahay waa inaad waalidkii difaacdaan walaalayaal isbitaalka waxaa jiifa dad waayeela
وآدو حنوسن ورنت اللي سود ده هشي مركوره وآد يآد أيوه اللي تلا كان اسمه تالكي دذلك بدلنا والوقف تاعه مركب حاله نتكربا وحاله نتكربا إنه والدك بتبادسان والد كان معك عصرية إني دقيستان تلمامها في عن تقاتير تأوشية جهيان وعي قلنت إني دقوه ذو فران إني نفته ذا أيوه بتبادسان وكم بتبادسان إني راعان لأن يراد يتعايل كبدن وأوجهي لأن يرادو وأو حاجوي قرة عين لي ولكم وأوجه لكن حدنا حدنا واحد مرة يقول كنت خطرة شرتي وأنا خطرتها لقف هذا وقرأ كرا إن لغن إلا بدلا أي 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 دبت هاي وقرأ كرا إن أي قادنا سو وقت دير لكن حدنا حدنا نوحس كدين وأن دلال بدل أنا موجن أنا قلنا وحنا نقول عهيا دبعت بدل نسوي جارسة تاسو أي قمد مدك لو حرا ما أنا كهله اسمه المرتيني سر مرتيني ولا لا سادو جيدين وحوها بلوها ما هو بلوها حالة دي سا وحمل قفل ولا كده ركسيها ما أنت أنا مش عمرها يو وولد كلاس وآدي آد أيو في عيها ما أنت كرسوني ده مركا هذا تمدي وكرسوني أنا كو إيمان سهل كو إيمان ديد بدن وقت بدن يشغب بدن أي كتمد وح كتمد dadaal habeen iyo maalin ayadoo loo soo jeedo in isbitaalkaas wax iska bedelaan maanta isbitaalka aad iyo aad wax iska bedeleen kalsoonida dadkuna waa soo laabtay anuu waxaan leeyahay maanta xataa bukaan socda loo sameeyo dadkii ka faa'iideysta cudurka soo aqabtid uga faa'iideysan karta midka covid kaliya ma cudurka soo aqabtid maanta uga faa'iideysan karta dhaqaatiir ku joogta jira waxaana fiican cudurku markuu bilowga kugu yahay inaad tagtid meesha meesha tagileed adoo oksijinkaagu uu lixdan ka hooseeyo sakarada inaa tagtid waa laga fiican yahay dadka guriyaha lagu hayo oo guriyaha isku celcelinaya kalsooni ha baxsheen wax laga hadlayna male naftoodi weey wax lagu dadaalaya ha soo baxeen dhaqanka ah hadaan dadkaygu raacin dadkaygu ila joogin mid aduu aadan dhalin oo aadan ku dhibaatoon oo aad korinays ku dhibaatoon aad diyaar waxa ku yahay ki aad dhashay intuu ku qabo lahaa inuu ku qabto ataada joogo ka faa'iideysta dhaqanka badan ba halka ka jira oo wanaagaha ka jira fadlan oo masala fadlan kalsoonideena keena oo ka faa'iideysta waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale oo martiini dhulka looga soo qaaday in isbitaalada gobolladana sidaas kale looga soo qaado oo ayaguna ay gobolladuna ay dadaal muujiyaan martiini markii dhulka laga soo qaaday ma aha wax ay dawladda keentay kaliya shacabka ayaa ka qayb qaatay shacabka ayaa ka qayb qaatay ganacsatada ka qayb qaadatay runtu waxay tahay waa la isugu tagay awoodda la isugu geeyay hadda markaa waxaan rajaynayaa cadawgaan nagu soo duulay 10 jeer ku celinay midnimo u baahaya in ganacsatada iyo ururada bulshada iyo culimada iyo takhaatiirta meel walba ay joogan inay isugu tagaan waa maleen kartaan ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed maanta meel walba jooga waana diyaar u yahay inay ka qayb qaataan hadda waxa la idin ka rabaa shacabku inay idinku dadaalka muujisaan mid kale wacyi gelinta socota wacyi gelinta waa in ayada dhalinyaradu ay hoggaamiso gobolada inay hoggaamiso weey dhalinyaradu waa inay noqdaan maanta hormuudka maadaama mustaqbalkooda ay taa wadankan waa mustaqbalkii ayagu ay lahayn waa meeshii bari madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo general iyo wax walba ay ka noqon lahaayeen hadda inaad beertaada sii falatid oo beertaada aad dhowrtid cadawga ka celisid waxaan maleynayaa waa waajib noo wada saaran dhamaanteen aan markaa isbadbaadino aan badbaadino dhalinyaraduna ha isbadbaadiso هلا بتبادش والدك يعني نغان أنا قدامي كوا أنا قول إسكور قمين تنبيه دلة أو كلا جيسنا يو والدك إنه مطلق هذا كره ولا ليه الوحى ربع ما أنتي نايدين شو دفاع تشركو دفاع تشركو هاد استيتش بو مرا استيتش بو مرا وحى تاي لأن يرى مرك اللي هاي مرك أوقف في عن أو دفاع تشركو نوقف في عن يا وين هدي لك الدقة أي تما دو وسيدا قفك الدقة هاي دقاقيس سعد كيس cunto cunidiisa iyo fikirkiisa iyo xusuustiisa sida uu si yaraanayso ayuu asna difaaca jirku la yaraa macnaha asay laftigiisu da'dii baa gaaraysa marka saas daraaddeed dhalinyaradii ayadu xooga badneed oo dhaqdhaqaaqa badneed oo difaacooda u cirka jiray lama barar dhigi karo dadka waayeelka ahaa oo da'du ay heshay oo difaacoodu yaraaday waa in marka taxadir laga sameeyo halkaas inaysan dhicin waxaan idin sheegay qiyaasta inaan dadkeena badan aan hadii qiyaasta mathematical modelinka maanta cudurka lagu qiyaasay Soomaaliya lagu qiyaaso hadaa idin sheego dhigaha idin xanuunahay waa yaabaysaa laakiin mar doonaa inaan sheego waxaan rabaa marka inaan been ka dhigno mathematical modelinka socda inaan been ka dhigno oo seen been uga dhigayna inaanu dhamaan wixii wacyigelinta la socday oo wacyigelinta ay tilmaamaysaa aan dhamaanteed hadaan fulino
بينك لأن هواي كاس أسوء وحكوس اللي سينهاي سوماليا كلا دتك كلا دركين وفعي ومال وبس قصة هذا بابورتيو قصة هذا سوق يدتك اللي كوي دشيران اللي يردي ماسكري ده على قادنين قعمي على سكلا وحاسو كوس اللي سينه أم بينك دقنه بالله عليك أم بينك دقنه وأنا ويستأجر إن أنت بقى أنت هيرجل إنه أنا ماتماتيك الموديل اللي كان يرانا إنه you are wrong خلاص سميسي سوماليا وساس مهل دقنك وأنا أحسن عذر كان لسه عكرنا أنقاذنا وأنهير قلنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.